dowladda kuwada ayaa deeq mucaawimo ah soo gaarsiisay Soomaaliland deeqdaasi oo ay siday diyaaradda nooca dagaalka ah oo ka soo degtay madaarka magaalada Berbera mucaawimadaasi ayaa loogu talagalay dadka ay abaaruhu ku saameeyeen Soomaaliland waxaana madaarka magaalada Berbera ku qaabilay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah u cid gudoomiyaha gobolka saaxil maayirka magaalada Berbera xogayaa fulinta dowladda hoose waxaana deeqdaasi mucaawimada ay waxyaabaha ay ka kooban tahay ka warbixiyay u hadlayay mas-uuliyiin ka socotay dowladdaasi Kuwait وسيدي ديغلاسي مسر جوي القضائي الطبي الذي أمر به حضرة صاحب السمو الشيخ صباح أدعو جميع الجمعيات مسؤولين ترى بدنا هذا الله الكاسي كسو تشيدي وحا أي شيء كان عاوي مدان سيدي لوغو تلقى لي لوغا يبين دونو دوتك أي كو يتبتين الله سين دونو ودوض عربتنا وحي ما أنتم موجين يعني انت ينوك الجنان يجي يدتك وسترنك in taas oo chairman ugu soo noqday nimanka magaalada Westernka ee Donnerska la yiraahdo doorasho qabta moojane macaawada hooya oo u naxariistay dadkiina kama aan maqal magan inay inta ku jiro kuma soo dhaaf karo inaga iyo Soomaaliland iyo khaliijka carabtuna waligaa ma isku xinay ilaa boqor Saciid Sheikh Sabah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqda uu maanta noo keenay waxaan leenahay waanu ka gudoonay waxaan sheekha ama amirka iyo shacabkiisaba aad bay ugu mahadsan yihiin hawsha ay noo keenay iyo deeqda Mubarak Nirig Star TV Berbera